walaalayaal dhinaca arrimaha dibadda siyaasaddii soomaali dunida heshiis la ah ee uu madaxweynuhu lagu hoggaaminayey ayay xukuumadda dan qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas taas oo horseeday in aan dib u yegleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo soomaaliya iyo dunida kale gaar ahaan dalalka daneeya soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duulaysa soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay dhexaad u tahay inaan la colaysan cidna, iskaashi dheef wadaag aan lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax banaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa guleed mid walbana ka kala ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Afrika, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsigeedu uu aada u sarreeyo, isla markaana sumcad ganacsi iyo mid sumcad ganacsi ku dhex leh bulsho weynta Bariga Afrika iyo caalamkaba. Waa guul ganacsi iyo mid iskaashi oo shacabkeena Soomaaliyeed u soo hoyatay. Sidaad og tihiin, Soomaalidu waa laacib gool dhalin badan marka laga eego dhinaca ganacsiga Geeska Afrika. Waxaad sidoo kale la socotaan in aan u sharxanahay hoggaanka Midowga Afrika oo ay walaasheen Marwo Fawziye Xaaji Aadan oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO oo ka shaqaynta abuuristeeda la soo bilaabay 2016 xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladahay. Waxayna ahmiyad gaar ah u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka iyo ilaalinta shuruucdeedaba. Waxaan sidoo kale jecelahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno isla markaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqonno xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara jooga aan adduunyada ku dhex dhaanahay, iyaga oo sahlaya in arrimaheenna aan wakiil nalooga noqon oo aan madal walba ku yeelanno kaalin geed fadhi oo la aqoonsan yahay. Walaalayaal, waxaan dadaal adag ugu jirnaa in aan Soomaaliya ka tirno dhagxumada iyo ceebta ah in Soomaaliya laga aaminsan yahay daleel ka maran dowlad xoogan ama sharci ku dhisan oo argagixisada iyo burcadbadeedu ka soo fufto.